كو هاي كو لا بس صدق هاي هل ما سلال فيري يريسو كو لا صدق يا وصريح يا لبس هذه كورله هوسنا وسوقات كورله وقاد بس كو لابو ابدع كو لابو موتور موتور كده بيها وكا بحا مركوري كو لابو صدق habeen wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan u diyaar garoobaha wararkeena habeenimo waa arbaco khamiis ayaana soo gelaysa waana 4 bisha 8 sanadka 2021 wararkeena caawana saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn waxaa qaybka madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble mar kale shir gaar ah maanta ka yeeshay xaaladda khilaafka weli ka jira gobolada waqooyi iyo kala dirkii la kala diray guddiga doorashooyinka oo ra'iisul wasaaruhu kala diray haddaba maxaa natiijo ka soo baxay kulankii dhexmaray ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne farmaajo ee arinta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ay ka shireen waxa kale saaxiibayaal wararkeena qayb ka noqon doona madaxweyne qoorqoor ugu dambeyn waa uu gudbiyay liiska musharaxiinta aqalka sare maxaa ka jira in xaaf laga reebay liiskaasi cabsida ugu weyn ee magaalada Dhuusamareeb ka jirta siyaasiyiin waaweyn oo ku jira xaaf oo laga reebay iyo kuwa lama filaan liiskaasi ka soo muuqday liiska la gudbiyay magacyada iyo xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa Dhuusamareeb ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal iyo cabsida weyn ee durba soo wajahday madaxweyne xaaf waa madaxweyne qoorqoor kadib markii la sheegay inuu qaado tallaabooyin halis gelin kara mustaqbalkiisa waxaa sidoo kale aan soo qaadan doona wadada aada garoonka diyaaradaha Muqdisho oo maanta xirneed kadib roobab xoogan oo caasimada ka dhacay daadad xoog leh oo xaafadaha Muqdisho si weyn u saameeyay kala go'a wadooyinka sidoo kale muuqaalo waxaan aragnay xitaa gaadiid waaweyn oo caasimada ku gudoomay guryo badan oo biyo ay galeen xaaladda Muqdisho in laga deerinayo roobkii maanta dhacay iyo macluumaadyo ku saabsan dhibaatada dadka caasimada ay wajahayaan xilli Muqdisho dadka ku nool lagu tiriyay dadka canshuur bixiyaasha kuwada canshuurta badan bixiya waxa kale saaxiibayaal qayb ka noqon doona Fahad Yaasiin waxa uu ugu dambeyn telefoonka uu la soo hadlay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo gabadha ku maqan gacanta Nisa haddaba Fahad Yaasiin muxuu u sheegay hooyada dhashay Ikraan maxayse ka wada hadleen waa idin soo gudbin doona macluumaadka arintaasi waxa kale qayb ka noqon doona saaxiibayaal oo sii kordhaya musharaxiinta baadi goobaya xilka xildhibaannimo oo ina qayb kale caawan xilli ay idin soo gudbin doona macluumaadkan iyo kuwa kale muhiim ah ayaa wararkeena caawaad ku daawan doontaan qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe noo dhig gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ah halkan aan ku baahino soo dhawaada mar kale waxaas ku bilaabi doona saaxiibayaal ee kulan gaar ah ayaa magaalada Muqdisho ay ku wada qaateen ra'iisul wasaare Roble madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Roble ayaa sidii shalay wararkiina ku daawateen wuxuu kala diray guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo khilaafku ka taagnaa ugu dambeyn asagoo qaatay go'aan ah in uu hadda iyo waliba guddi doorasho cusub la sameeyo lana kala diro xubnaha ku milmay khilaafka Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Xaashim ra'iisul wasaare Roble ayaa la sheegay gabaldhicii maanta xafiiskiisa waa xafiiska farmaajo inuu tago kulankan waa mid labadooda u gaar ah si gaar ah iskaga gorfeenayeen xaaladda la xiriirta hirgelinta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyiga wararka ayaa sheegaya in kulankan oo mid uu dalbaday madaxweyne farmaajo uu rabay inuu soo fargeliyo mar kale farmaajo ayaa lagu arkay gacmihiisa guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi taasoo xiisadu si adkeysay Cabdi Xaashine oo si weyn kaga soo horjeestay dhaqdhaqaaqa magaalada waa dhaqdhaqaaqa ay wadeen garabka Mahdi Guuleed oo u arko inuu yahay garab farmaajo wato haddaba waxaan eegaynaa natiijada kulankan ra'iisul wasaaraha ayaa la wadaagay madaxweyne farmaajo halka uu doonayo inuu ku wajaho halka arintaasi ku saabsan sidoo kale waxa uu la wadaagay madaxweynaha inuu kala diray xukuumaduna ka shaqeyn doonto in mar kale ay dib u soo celiso waa in mar kale dib loo dhiso guddi
dhinacyada ay u dhan yihiin Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo ay ku wada qanacsan yihiin. Wararka ayaana sheegaya in Farmaajo uu ka biyadiido qorshaha oo badi u soo bandhigay Ra'iisul Wasaare Roble arrinta waqooyiga. Farmaajo ayaana la sheegay in Ra'iisul Wasaaruhu ka dalbaday in howshan asaga u daayo Farmaajo ahaan oo uu xallin doono, laakiin Ra'iisul Wasaaraha oo dareemaya inuu Cabdi Xaashi si weyn kaga soo horjeedo Farmaajo uuna aqbali doonin dalab walba oo Farmaajo ayaa ka cudur daartay qorshaha Farmaajo ee ah in asaga uu madax banaaneeyo howsha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Sidaa darteedna waxa uu Farmaajo u sheegay in waxauna Ra'iisul Wasaare Roble Farmaajo la wadaagay in howshan xafiiskiisa u daayo asagana halka dambeys uu ka gaarayo. Kulanka ayaa la sheegay in natiijo ahaan caaw fiidkii oo ku soo idlaaday in Ra'iisul Wasaare Roble uu ku adkaystay in xafiiskiisa loo madax banaaneeyo xal u helista khilaafka weli ka taagan guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo heerkii ugu sarreeyay gaaray. dhinaca kalena Ra'iisul Wasaaraha ayaa la sheegay isla markii uu ka baxay xafiiska madaxweynaha kadib uu xiriir toos ah la sameeyay Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed asagoo telefoonada ku wada hadlay labadaas shakhsi kana wada arrinsadeen go'aanada xafiiskiisa ka soo bixi kara iyo sida u rabaan inay u wajahaan xalka arrinta la xiriirta guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Xayisada gobolada waqooyi ayaa aad u sii xoogeystay dhowrkii saacadood ayadoo weli xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble weli uu ku jahwareersan yahay xal u helista arrintan. Markan waxaan eegaynaa madaxweyne Qoorqoor waxa uu gudbiyay liiska musharaxiinta aqalka sare ayadoo warar soo baxay inay sheegayaan in madaxweynuhu ka reebay Xaaf liiskaasi. madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa liiska si qarsoodi ah ugu gudbiyay guddoonka baarlamaanka iyadoo san lagu wada saacadaha soo socda caawa ilaa Brito Khamiisa in loo soo bandhigo saxaafadda liiskan. laakiin liiska uu qoray madaxweyne Qoorqoor ayaa si qarsoodi ah loogu gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal. liiskan nuqul kamid ah durba weelay channelkeena sirta. liiska musharaxiinta maanta la shaaciyay ayaa waxa wararku ay sheegeen inay ka soo dhex muuqdeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh Galmudug oo waa mas'uuliyiin hore oo saameyn weyn ku lahaa siyaasadda Galmudug kuwaas oo ugu horeeya iyo waliba senataro hadda xilalka ku fadhiya kuwaas oo markale liiskan ka soo muuqday. shakhsiyaadka liiskan ka soo muuqday durbaan ogaanay waxa qayb ka Senator Yusuf Geelle Ugaas, Senator Dhagdheer, waa Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo waliba laba senator oo kale oo Qoorqoor ay saaxiibo ahaayeen oo dib u soo celiyay ku jira Cabdi Qaydiid. madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayay in liiska musharaxiinta uu ka reebay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah musharax u tagay Dhuuso Mareeb inuu la tartamo Cabdi Qaydiid. laakiin waxa la sheegay Qoorqoor inuu ciyaaray qamar weyn oo ka reebay Xaaf inuu Cabdi Qaydiid u daayay kursigiisa. Cabdi Qaydiid waliba kursigiisa wuxuu noqday mid xiran oo asaga iyo darawalkiisa ay ku tartamayaan maadaama Cabdi Qaydiid saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Qoorqoor abaal weyn u galay. Cabdi Qaydiid ayaa la filayay in liiska lagu soo daro waxaana wararku ay sheegayaan in Qoorqoor uusan Cabdi Qaydiid qofna u qorin oo la tartama una noqdo kursi u xiran Cabdi Qaydiid oo darawalkiisa uu keensanayo si marka doorashada bilaabato uu tanaasulo. Xaaf ayaa hore ugu digay dagaal iyo colaad haddii Qoorqoor uu cadaalad u falin dhammaan dadka raba xil raadinta ku jira ee raadinaya xilka aqalka sare. waxaana go'aanka Qoorqoor uu horseedi kara xiisad kale oo culus oo Dhuuso Mareeb ka dilaacda haddii liiska warbaahinta loo soo bandhigo oo aan ogaano si rasmi ah in looga reebay madaxweyne Xaaf. Galmudug haddii ay shaacin doonto waa Galmudug oo liiskan u gudbiyay madaxweyne Qoorqoor oo liiskan u gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka marka Brito Khamiisa loo soo bandhigo warbaahinta ayaa wuxuu noqonaya maamulkii saddexaad oo si rasmi ah u bilaabo doorashada aqalka sare kadib Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. laakiin dadka u doorasho siyaasadda Galmudug ayaa muujinaya in madaxweyne Qoorqoor mar kale uu ciyaarayo qamar siyaasadeed aad u waaweyn taas oo halis weyn gelin karta mustaqbalkiisa. shir saxiixiyay dhowrkii saacadood ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Dhuuso Mareeb ay wararku sheegayeen in madaxweyne Qoorqoor uu ku qaatay go'aanka qamaarka ah asagoo ugu dambeeyna reebay xubno waaweyn oo magac iyo miisaanba ku leh Galmudug xubno cusubna ku soo daray. madaxweyne Qoorqoor iyo wararku sheegayeen xitaa golaha shacabka uu rabo inuu ka reebo xildhibaano hadda miisaan ku leh kuna bedelo xubno badan oo asaga wato kuwaas oo qaarkood la sheegay in uu awaal weyn u galeen waqtigaadka ee Galmudug uu asaga u dagaalamay.
waagaag liiskan oo caawa saqda dhexe laga yaabo ilaa berito in laga yaabo in la shaaciyo warbaahinta loo soo bandhigo in warkaas wadiin soo gudbin doona goordhow Muqdisho oo roobab waa lixaalay ka da'een oo wadooyinka ay xirmeen gaadiid badan ayaa shil galay wan eegi doona warka Muqdisho laakiin Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in telefoonka uu kula hadlay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo gabar ku maqan gacanta hay'adda nabad sugidda waxaan eegaynaa sheekada arrintan Shirey Guhaad oo kamid ah qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ayaa sheegay in taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka uu soo wacay hooyada dhashay Ikraan Tahliil uuna kala hadlay xaaladda asagoo ka gaabsaday waxa dhaxmaray Fahad iyo waliba hooyada uu bixiyo laakiin waxa uu sheegay in Fahad hooyadu kala hadlay maqnaanshaha gabadha asagoo ku soo koobay kaliya in hay'adda nisa ay dabagal ibaaritaano arrintaas ay ku wado isla markaana Fahad ayaa la sheegay in wacd ku maray in hay'adda nisa ay goobi doonto macluumaadka gabadhan ay buuxdana hooyadu la wadaagi doona asagoo dejiya hooyada maadaama gabadha hooyada dhashay ka maqan tahay Shirey Guhaad oo kamid ah qoyska gabadha maqan Ikraan Tahliil ayaa muddo ku dhow 2 bilood ay ka maqan tahay qoyskooda waxaana lagu tuumayaa gacanta hay'adda nisa Ikraan Tahliil ayaa gurigeeda laga waayay 26 June ilaa hadda lama oga nolol geeri halkay ku sugan tahay balse dad xogagaal ayaa sheegaya in lagu tuumayo gacanta hay'adda nabad sugidda Soomaaliya sida ay qabaan dad xogagaal ah ugu dambeyn saaxiib wadada aada garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa xirantay wadooyin badan ayaa xirmeen go'doon ay gashay madaxtooyada qaranka farmaajo ku dhisa go'doon ayuu galay wadada aada garoonka diyaaradaha Muqdisho ay tan ka timaada isgoyska lambar 4 ayaa gabi ahaanba xirmay kadib daadad waaweyn oo robabkii ka dhashay ay gooyeen wadadaas oo ku taala bar control muhiim ah oo ciidamada ammaanka ay ku hubiyaan gaadiidka ayaa la sheegay gaadiidka aada waliba garoonka diyaaradaha ayaa la sheegay inay xirantay kadib daadad waaweyn oo ku rugmaday halkaasi kadib roob 12 saacadood xiriir ka da'ay Muqdisho sababta loo xiray wadadaasi iyo waliba daadadka kala gooya caasimada biyaha fadhiisa ayaana sabab u noqday saaki waxa inta badan jidadka Muqdisho xiray oo biyaha waaweyn taas oo sahli weysay in basaska gaadiidka kale ay wadooyinka isticmaalaan shacabka qaarkood ayaa dad waayeelay ku jiraan kuwaas oo la arkay ayagoo isticmaalaya wado qarjajeex ah oo aad u dhib badan kuwana qaarkood lugta iyo meelaha qaarkood waxa la sheegay in xitaa koronto dadka ay dishay kadib markii korontada qaarkood ay soo go'do biyuhu ay dhax gashay taas oo keentay dad badan oo biyaha ku lugeynayay korontada maasahan ay u dishay waxaana caasimada Soomaaliya Muqdisho si weyn loogu dareemay roobabka 12 saacadood ee ka da'ay ayadoo meelaha biyo deegaanka ay wartan ay biyuhu ay ku soo fataheen taas oo keentay in xaafado hor leh biyo galaan qoysas badan ayaa la sheegay in guryahooda ay biyo ay galeen oo ay fadhiisteen waxaana wararka qaar ay sheegeen xaafada ceel qalow ee degmada Wadajir gobolka Banaadir qoysas danyar ah biyo ay guryaha ugu galeen oo la soo sheegay in caruur waxyeello soo gaartay inkastoo ilaa hadda qasaaraha la ogaan wararka qaar ayaa sheegay in warta ku taala degmada Wadajir ay soo fataaday isla war kale oo ku taala degmada Boondheer ayna ay soo fataaday taas oo keentay in daadad waaweyn oo biyo ay ku rogmadaan caasimada waxyeelada ka dhalatay isku socodka ayaa la soo sheegayaa in ay caasimadu hakad ay gashay isku socodka gaadiidka inta badan ma jiro gaadiid Muqdisho ka shaqeynaya maanta oo wadooyinka dhan ayaa burburay biyo ayaa fadhiya maamulka gobolka Banaadir ayaana lagu eedeynaya maadaama dadku ay ka qaataan canshuur badan haddana sidaas aan dadka loogu adeegin dhaqaalahana ay noqdaan kuwa la masquuqa taas oo keentay in dadku meel buundo ay sameystaan oo kala gudbaan xaafadaha Muqdisho buundooyinkaas ayaana meel dadku hadda ay xogaa ku nafiseen dadka qaarkood ayaa la sheegay in guryahoodu ay biyo ay qaadeen waa hagaag saaxiibayaal habeen wanaagsan warbixinadan ayaan ku soo koobaynaa warkeena habeenimo wararkan iyo wixii kale ku soo kordhay waxaan naga xasuusinaa wararkeena dambe ee beri oo Khamiis insha Allah nabadgelyo.